إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. سيد الله سبحانه وتعالى وآيات القرآن كأهنا وشاكي وحدد المسلمين تاه لقواجب يلي إن إلهي سبحانه وتعالى جد كيسا كودا قالمان وآي جهادان سيد إلهي سبحانه وتعالى واجب يلي إن مسلمين تأي واجب كسون كولي مادان سيد إلهي سبحانه وتعالى قرآن كأوكيري كتب عليكم الصيام والله بأمر ويسكو هل سورة قوة جيرة متكون الأمري إن مسلمين تأي واجب كسون كوتان كان لبعض الأمري إن إلهي سبحانه وتعالى جد كيسا كودا قالمان تقال كاس أما جهاد كاس إلهي سبحانه وتعالى نأمري وحقوقه بسماء لبقى يبوت مرنوا فرض العين وقف والباء ولقى الدنيا مرنوا فرض كفاية وهذه كوح مسلمين تكمدة أي التي ماذا تنبقوا انت كلا وكدا عيا مرارك وجهادك فرض عين كان نقونا أيو وحاكمدة هذه أو عدو للك مسلمين تكسوا حد قدبه وهو قبصده سيدا ما انت كجرت عالمك وانت بدن للك مسلمين هي مقدسات كوديبة أي قالت وقبصتي جهاد كنا وصيحة واجب قول نقضي قف والباء ومسلمة أننا قلنا هدي أن هاي أمد الصوماليات وحن قيب كان هاي مسلمين تأسل كودي حوغة لقو قبصتي كودغان كشريعة ذو دينة لقه هور إستاغي نفتو دي إيه هانتي ذو دينة لقو هايستو سياس دراديت أي واحة واجب إلهي سبحانه وتعالى نصاريه إنان وددي سكوتا قالنو جهاد كلا هرتقنو قالا سليبيين تاه إيا مرتدين تدبالي لفكوه ودوال با أو شرعك إسلام كونو أقلاضينا أن أمرنو سيدي أن عدوغاس إساقاد القادل هاين تاريخ دا مسلمين تا الصوما مرين إنه قالا دولك مسلمين تا أو قبسطو سيدا أي حلقا نو قبسطي سيدا سوكا لما الصوما مرين إنه قالا دو كود حملان تا مسلمين تا سيدا إيمانة يقول لحملانتي كدب مركي أي دول كودي احتلاشي سيدا صدرادت مسلمين تاوحا اللوغة باهن يهي إني جهادان سيدا عدا ويساك عشان بانكا كلانا واقعيين أي نغضان فهمانا مرحلة ها لغو جهادا يو يهالك لغا جهادا يو وايو وحان لدى قالما إنا عدو علوشا نوغة جيرا او ندحدا قن هدبا مالين تي سبتدي أي تاريخ كوبا جنادي لولا جماد الأول كون أفر بقول أفرت يكو هجرة مجاهدين تو وحي ورر كفوليين حلك الله يغانو إكس كونترول أف جوية مقالة مغدشو حلكاس وحي مجاهدين تو ورر كلاب بيكسدين كولي عدوة وإستيقو جوت الشيشاية التركية يم الليشياد مرتدين وإياغا إلى رأوها ورر كاس كولي دي لاب بيكسدين وأوها ليري خسارة لحال له أو دمشق يدعوا أهنا وعوجي تي تركي الدولان ككوايد ومدن يا ماليزيا كي خددة إلى رضا وهايد لانك كله ويركة أي خسارة نف يا مال بس وجرة كارسيي ضد مسلمينه
oo la kulmay xilligii weerarka uu dhacay. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay khasaaraha ka soo gaaray ummaddeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas naftooda ku waayay ama ku dhaawacmay ama hanti ay uga burburtay. Intii naftooda ku waysay, waxaan leenahay shahaado Allah subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo oo jannadiisa Allah subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo. Eheladooda sabar Allah ku irsaaqo. Intii ku dhaawacantay Allah subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Intii hantidooda ku weysayna bedel khayr qaba Allah subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Waxaa hubaal ah in mujaahidiintu ay yihiin cidda ugu badan oo uu gubayo dhibka gaaray ummaddeenna muslimka ah. Taasina waa tan nagu bixisay inaan u tacsiyeyno dadkeenna muslimiinta ah, kurbadana aan la qaybsanno, halka gaalada iyo murtadiintu iyo warbaahinta cadowga ku awrkacsanayaan kuna dan gaarayaan, iyagoo ujeedadu ay ka leeyihiin ay tahay inay ku been abuurtaan hafraana mujaahidiinta iyo inay suurad xumeeyaan cibaadada jihaadka. Maxaa yeelay hadday arrintu tahay inay ka naxayaan dhibta ummaddeenna muslimka ah haysta, waxay ka hadli lahaayeen gumaadka ay Maraykanka, Itoobiya iyo Kenya u geysanayaan ummaddeenna muslimka ah. Waa ummaddan u dhibanaynay nafteennana aan u huraynay, waxayna la mid yihiin wiilasheenna mujaahidiinta ah ee naftooda u bixiyey difaaca diinta, dalka iyo dadka. Waxaana dhammaantood Allah subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa inay shuhaado yihiin. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo dhammaantood shahaadadooda. Qadar Ilaahay oo aanay jirin cid celin karta ayay ku dhacday in gaadiidka dadkaas muslimiinta ah ay saaraayeen uu cadowgu ku xayiray kontaroolka si uu gaashaan kaga dhigto, taasoo keentay inay ku beeganto xilligii ay mujaahidiintu beegsanaayeen kolayada cadowga Turkiga ah iyo murtadiintii la socotay. Sidaas ayay dhibaatadaasi ku soo gaartay dadka muslimiinta ah. Waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ay ogaato mar walbana mujaahidiintu ku celcelinayaan in jihaadka aan ku jirno uu leeyahay duruufo iyo ahwaal u gaar ah. Xaalado adag ayaana cadowga kula dagaalamaynaa. Waxaan aaminsanahay in dhiigga qofka muslimka ah inuu xaaraan yahay, Allahna uu inaga xaaraantimeeyey. Mana ahan waxaan cid bini aadana daraaddeed aan uga leexanayno ee waa sharciga Rabbigeena subxaanahu wa tacaala qaadashadiisa. Tusaale ahaan, hadday mujaahidiintu beegsanayaan dadka muslimiinta ah, waxay ku beegsan lahaayeen meelo ka baxsan X control afgooye kana dad badan. Dhanka kalena, diinta xiftinteedu waxay ka horeysaa nafta badbaadinteeda, sida ay ku ijmaacsan yihiin muslimiinta. Allahna subxaanahu wa tacaala saarimaha noo bidhaaminaya ayaa waxa uu yidhi: waqtuluuhum xaysu thaqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqadl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaa'u alkaafiriin. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaaluhum fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illaahi wa kufrun bih walmasjid alxaraam wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah walfitnatu akbaru min alqatl wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafiru faulaa'ika xabidat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waana laba masalo oo u baahan in la isku dheelitiro aadna looga baarandigo. Waana fikir runtii mudan inay ummaddu dib u daraasayso wadciga aan ku jirnana lagu qiimeeyo. Kutubta fikriga aad ayay u faahfaahiyeen masaa'ilkaas oo fuqahadu ay u yaqaanaan tataruska iyo ikhtilaadka. Mar haddaan waajahayno cadow leh suuradda aan soo sheegnay, waxaa laga maarmaan ah inaan fikrigeeda yeelano. Fi fatxi aljawaad bisharxi alirshaad wayajuusu dalik yacnii nasb almanjaniikh wa irsaal albaa'i wannaar calayhim ولو كان فيهم مسلم أسير ونحوه وإن كثروا وسادوا على الكفار وعلم هلاكهم به لئلا يتعضل الجهاد بحبسه فيهم ويكره ذلك لغير ضرورة.
way bannaan tahay in gaalada lagula dagaalamo wixii la awoodo, xataa hadday ku dhex jiraan gaaladu muslimiin ka tira badan oo la hubo weliba inay dhammaantood meesha ku dhimanayaan. Maxaa yeelay haddaan sidaas la yeelin waxaa cadilmaaya jihaadka. Fadxul Jawaad, Sharxul Irshaad, juska saddexaad, safxada afar boqolaad. Dagaalka aan ku jirno waa ka wan yahay wax lagu raadiyo maqsab siyaasi ah ama xil lagu raadsado. Dagaalka aan ku jirno waa mid Allah subxaanahu wa tacaala lagu raali gelinayo, gobonimo doon ah oo dalka lagu xoreynayo, diinta iyo dadkana lagu difaacayo. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaan ah inaan wacyi iyo baraarug u yeelanno siraaca aan kula jirno cadowga iyo qorshayaashiisa guracan ee u wato. Waxaa arrin laga murugooda ah in gaal muxaariba oo dalkeenna ku soo duulay iyo dadkii muslimiinta ahaa ay isdhex degan yihiin. Arrintaas waxay keentay in haddii qofkii mujaahidka ahaa uu damco inuu cadowgaas dhibaateeyo, ay ka dhalan karto in dadkii muslimiinta ahaa ee cadowgaas ku dhex jiray ay halkaasi dhibaato ka soo gaarto. Waxaa meeshaas ka dhalanaysa laba arrimood muddood: in jihaadkii iyo dagaalkii cadowga la iska daayo si aanan dadka muslimiinta ahaa ee uu ku dhex jiray aysan dhibaato u soo gaarinin, halkaana ay u suurto gasha cadowgii inuu dhulkoo dhan sidaa ku qabsado, ama in cadowgaas dagaalka lagu hayo iyadoo lagu dadaalayo in dhibaatada dadkaas muslimiinta ah soo gaari karta la baajiyo ama la yareeyo intii la awoodo. Shariga Islaamka iyo caqliguba waxay sheegayaan in khayaarka dambe uu saxan yahay, annaguna kaas ayaanu qaadanay oo ah in nafta muslimiinta, dhiigga muslimiinta iyo maalka muslimiinta intii la badbaadi karaan la badbaadiyo, cadowna la dagaalamo. Jihaadka aan cadowga ku hayno ma joojinayno, waxaana Allah subxaanahu wa tacaala u markhaati gashanaynaa inaan dadaal walba ku bixinayno inaysan waxyeello ka soo gaarin dadka muslimiinta ah intaan awoodi karno. Faqad thabata fi saxayhayni min xadiisi Caaisha radiallahu tacaala canha anna nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: yaqsuu jayshun alkacba faidaa kaanuu bibaydaa min alard yuqsafu biawalihim wa aakhirihim. Qaalat, yani Caaisha, qultu yaa rasuul allah, kayfa yuqsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum wa man laysa minhum? Qaala: yuqsafu biawalihim wa aakhirihim thumma yubcathuuna cala niyaatihim. Rawahu albukhaariyu. Wa fii riwaayatin limuslim faqulna yaa rasuul allah inna dariiqa qad yujmacu annaasa. Qaala: nacam, fiihim almustabsir walmajbuur wabnu sabiil yuhlakuuna muhlakan waaxidan wayasdiruuna masaadiran shatta yabcathuhum allahu cala niyaatihim. Umuna Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa rasuulka ka maqashay isagoo leh: ciidan ayaa kacbada ku duulaya, markay meel dhexe marayaan ayaa dhulka lala goynayaa koodii u horreeyey iyo kii u dambeeyey. Markaasay Caaisha ku dhahday rasuulka sallallahu alayhi wasallam: see loola goynayaa kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey, iyadoo ay ku dhex jiraan suuqleydoodii iyo dadaan iyaga ka mid ahayn? Wuxuu ku jawaabay nabigu sallallahu alayhi wasallam: waa lala goynayaa, kadibna aakhiro niyadkoodii ayaa lagu soo saari doonaa. Shaikh Islaam Ibn Taymiyyah raxmatullaahi calayh isagoo xadiiskan daliishanaya ayaa wuxuu yidhi: wakama yaqsu hada albayt jayshu min annaas fabaynama hum bibaydaa min alard id khusifa bihim wa fiihim almukrahu fayuxsharuuna cala niyaatihim wakama yuqaatilu juyuushu lkufaar wa fiihim almukrah ka ahli badrin lama kaana fiihim alcabaasu wa gayruh wakama low tatarasa alkufaaru bimuslimiin walam yandafic dararu lkufaari ila biqitaalihim falcuquubaatu almashruucatu walmaqduura qad tatanaawalu fi ddunya man laa yastaxiquha fi alaakhira watakuunu fi xaqihi min jumlati almasaa'ib kama qiila fi bacdihim alqaatilu mujaahidun walmaqtuulu shahiid. Majmuuc alfataawa mujalada tobanaad safxada 376. Mar kale wuxuu yihi Ibn Taymiyyah raxmatullaahi calayh: waman qutila liajli aljihaadi aladii amara allahu bihi wa rasuuluh huwa fi lbaadini madluum kaana shahiidan wa bucitha cala niyatih walam yakun qadluhu acdama fasaadan min qadli man yuqtalu min almu'miniina almujaahidiin waida kaana aljihaadu waajiban wa in qutila min almuslimiina maa shaa allah faqadlu man yuqtalu fii safihi min almuslimiin lixaajati aljihaad laysa acdama min haada. Majmuucu alfataawa mujalada 28aad 537. Annaguna haddii aan nahay xarakatu shabaabu lmujaahidiin, waxaa naga go'an
inaan gaaladaas iyo murtadiintaas diinteennii dalkeennii iyo dadkeenniiba duulaanka ku ah inaan la jihaadno, goob walbana aan ku beegsanno intii awooddeenna ahna aan ku dadaalno inaan dhibaatada dadkeenna muslimiinta ah soo gaaraysa ka digtoonaanno. Xaqiiqdu waxay tahay in dhagxaanta riddada iyo saliibiyiintu ay ku gooyeen waddooyinka Muqdisho aysan hor istaagi karinin howlgallada mujaahidiinta. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu awood mujaahidiinta u siiyey inay maalin walba xarun xarumaha cadowga ka mid ah weerar ku ekeeyaan, balse intaas mujaahidiintu waxay ka digtoon yihiin khasaaraha soo gaari kara dadkaas muslimiinta ah ee waddooyinka laga xirtay, dhowr waddo oo ciriiri ahna la isugu keenay. Qof walba oo muslima oo camaliyaadkaas mujaahidiintu cadowga ku beegsanayaan ku naf waaya, insha allahu waa shahiid. Waxa uu noola mid yahay raggaas mujaahidiinta ah ee naftooda u huraya jihaadka cadowga. Dhiigga dadkeena muslimiinta ka qulqulaya waa isku mid, ee ilaahay subxaanahu watacaala ha aqbalo shuhadadeenna nooc walba oo ay yihiin. Mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas naftooda ku waayay shahaado, allah subxaanahu watacaala ha idinkaga dhigo dhibtii idin soo gaartay ayaanu leenahay. Dadka qaarkood oo laga yaabo inaysan wax badan kala soconin colaadda nagala dhexaysa Turkiga, waxaa dhici karta inay isweydiiyaan sababta ay mujaahidiintu u weerareen kolayada Turkiga. Waxaa laga yaabaa in dadkaasi ay ku dhakran yihiin sheekooyinka raqiista ah ee lagu sheekaynayo in Turkigu ay waddooyin dhisayaan oo keliya. Arrintu waddo waa ka weyn tahay Soomaaliyay, arrintu waa dhulkiinii oo Turkigu qabsanayo. Ciidamo murtasaqa ah oo uu dalka ku soo daabulayo si uu xoog u qabsado dalkiina, waa dhaqaalihiinii oo uu la wareegay iyo wakiilnimo uu gaalada caalamka uga soo qaatay inuu dalkaas islaamnimada iyo ku dhaqanka shareecada kala dagaalamo. Turkigu waa dowlad calmaani ah oo aanan diin islaam wax shaqo ah ku lahayn. Waa dowlad ka tirsan isbahaysiga NATO ee ay ku midoobeen ciidamada gaalada caalamku. Weliba Turkigu wuxuu leeyahay milatariga labaad ee ugu tirada badan ciidamada NATO marka Maraykanka laga soo tago. Turkigu wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan ilihii dhaqaalaha ee Soomaaliya, dekedda iyo aeroboorkii caasimadda iyagaa la wareegay oo shirkadahooda ayaa ku shaqaysta. 5,000 oo shaqaalihii Soomaaliyeed ee degedda ka xamaalan jiraya waa la cayriyey. Ciidamada maamulada riddada ah intooda ugu badan waxaa tababar dhaqaale iyo hub intaba ku caawiya. Waxa ugu weyn waa Turkiga isagoo wakiil uga ah isbahaysiga saliibiga ah ee NATO. Ganacsigii waddanku iyagu gacanta u galay oo ganacsatadii Soomaaliyeed isagay maanta gacmaha u hoorsanayaan, saldhig milatarikii ugu weynaa ayuu Muqdisho ka dhistay si uu gumaysigiisa dhan walba ah uga difaaco. Intaas oo dhan waa xaqiiqo dadka kuwooda ugu garaadka liita ay garan karaan. Waxaasoo dhagara iyo hagardaama ayuu Turkigu dalkeena ka wadaa. Qaarkiina waxaad la dhacsan tihiin hal waddo oo uu goob gaar ah ka dhisayo iyo sandareerto uu mararka qaarkood indhaha dadka isaga jeedinayo. Bal u fiirsada waddamaha deriska la ah sida uu ula dhaqmayo qaxootigii Suuriyaanka ah, xuduudda ayuu ka xirtay, qofkii soo gudbana ciidamadiisa ayaa ku shiish barta, shacabkii Kurdiyiinta ahaa diyaarado iyo madaafiic ayuu ku baabi'iyey oo idhihiina ayaad ku aragtaan. Maxay tahay naxariista gaarka ah ee uu Soomaaliya oo kumanaan mayl u jirta dhulkiisa u soo safrinayo mar haddii uu kuwii deriska la ahaa sidaas u gumaadayo? Danihiisa ayuu wataa Turkigu, dhulkiinana uu qabsanayaa cadowgaas aan iska difaacno. Turkigu waa noo cadow, horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Dagaalkana ka joojin mayno inta uu dalkeenna nooga baxayo, duunyadeenna uu boobayana aan ka soo dhacsanayno insha allahu tacaala. Marka aan leenahay Turki, ulama jeedno qof walba oo Turki ah. Waxaan ula jeednaa waa dadka Turkida ah ee ka tirsan ama la shaqeeya maamulka calmaaniga ah ee waddankaas ka taliya, annagana duulaanka nagu soo qaaday. Dadka muslimiinta ee Turkida ah ee ama ganacsata leh ama danahooda gaarka ah qabsada ayoon ku xadgudbaynin shareecada Islaamka, kuwaas waxay noola mid yihiin muslimiinta intooda kale. Walaaltinimo iyo wanaag ayayna naga mudan yihiin. Maamulka riddada ee sheegta inay dowlad yihiin, xaqiiqdu waxay tahay inaysan dowlad iyo dowladnimo toona shaqo ku lahayn. Waa niman xaraashlayaal ah
oo dalkan u soo aaday inay jawaabka ka buuxsadaan intooda badan waa canaasir quba joog ah oo wadamo shisheeye ah baasaboorro ka wata danaha wadamadaas ayay u joogaan inay fuliyaan dadkaas xaraashlayaasha ah dagaalkeenna waa mid aanan marnaba ka istaagi doonin goob walba iyo dhismo walba oo ay gabaad ka dhigtaanna waxaan naga go'an insha allaahu inaan uga dabagalno haddii ilaahay idmo dhagxaan aad waddooyin ku xirtaan iyo derbiyaad isku wareejisaan badbaado idiin noqon mayaan insha allahu tacaala dadka walaalaheenna muslimiinta ah ee aan daraaddood cadowgaas ula dagaalamayno waxaan leenahay walaalayaalow waxaa la haystoo waa dalkiinnii waxaa lagu xadgudbay waa diintiinnii cadowga qofkii aan nala dilaynin yuusan gaashaan noqon uu cadowgaasi isaga dhigo xabadda mujaahidiinta arrintaas in badan iyo goobo kala duwan ayay kaga hadleen culimmada mujaahidiintu sida shirkii ka dhacay magaalada baydhabo taariikhdu markay ahayd 8-dii muxaram 1433 hijriga iyo shirkii kale ee culimmadu ku qabteen deegaanka ceelasha biyaha taariikhdu markay ahayd 8-dii rabiicu thaani 1433 hijriga uguna dambaysay istaarkii la magacbahay faqaatulu a'immat alkufri labadiisa qaybood hana ku kadsoomina weligiin hantaataca wadaad xumayaasha heeryada u sida gaalada ee gaalnimada dhar kala ku sheegaya islaadnimo amaba isku dayaya inay dafiraan inay waajib tahay in laysku maamulo kitaabka qur-aanka ah amaba mabaadi'da gaalada qurxinaya mujaahidiinta iyo muslimiintana suurad xumaynaya iyaga ayaa xaqiiqdii ka shar badan cadowga bannaanka nooga yimaada waana kuwii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu nooga digay can cumar ibnu khadaabin radia allahu tacaala canhu anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala ina akhwafa ma akhaafu calaa ummati kullu munaafiqin caliimi lisaan rawaahu axmed fi lmusnad wabnu xibaan fi saxiixihi waqayrihima qaala saaxibu faydu lqadiir ay caalimu lilcilm mundaliqu lisaani bih lakinahu jaahilu lqalbi faasidu lcaqiida yuqiru naasa bishaqshaqati lisaani fayaqacu bisababi itibaacihi khalqun kahiiru fi salal dhul haddii gaalo qabsato in laga hijroodo baa ilaahay subxaana wa tacaala na amray qofkii awooda in gaalo muxaarimiina lala degaana waa halis dhan walba marka laga fiiriyo diin ahaan dadnimo ahaan iyo duunya ahaan intaba cadowga nooc walba oo uu yahay waxa uu noo yahay hadaf mashruuca saliibiyiin iyo murtadiin wixii ay doonaan ha ahaadaane qaala allahu tabaaraka wa tacaala إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أثر المشركين قالوا يا رسول الله لما قال لا ترى ناراهما وعن أمد المسلمين تاه كل رجلين إن الجهاز قرب استاقيس سيلب جباران gaaladana iska saaraan nabaddu waxay ku jirtaa inaan kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala isku xukunno gaaladana dalka ka saarno deeqdeennana u madax bannaanaano nabaddu waa kitaabka allah subxaana wa tacaala oo lagu dhego jihaadkaanna sharaftiinna ayaa ku jirta adduun iyo aakhiro ee safka soo biiriya taariikhduna way qormaysaa ee dulinimo ha qaadanina allahuma taqabbal shuhadaa'ana wacaafi jarxaana وفك أسرانا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك أنت تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.